war qoraal oo ka soo baxay ciidanka dabdamiska Soomaaliland ayaa waxa lagu yiri Alle uu naxariistay Wiilse magacaabo Cali Carab Aadan ayaa ku dhintay balli ku yaalla magaalada Hargeysa duuleedkeeda ee Koonfureed ee masallaha caasimadda Hargeysa gaar ahaan balliga lagu magacaabo balli xariir ehelada marxuumka ayaa ciidanka dabdamiska caasimadda Hargeysa bara 9:09 ku soo wargeliyay balse waxay ciidanku u soo sheegeen waqti dambe waxaanay soo dalbadeen in meydka laga soo saaro balliga kadibna ciidanku waxa uu degdeg ugu baxay goobtaas baadi goobna u galay soo saarista meydka waxaanu ciidanku baadi goobka iyo soo saarista meydka marxuumka oo dhoobada hoose ee balligu ku dhagtay ku raad joogay inay helaan isla markaana ku dib muteen soo saaristiisa warkaasi ka soo baxay ciidanka dabdamiska oo sii socda ayaa waxa lagu yiri gabagabadiina waxa ciidanka dabdamiska Hargeysa ku guuleysteen balligana ka soo saareen meydka marxuumkaas iyadoo halka ay goobjoog ahaayeen ciidanka booliiska gaar ahaana laanta dambi baarista ugu dambeyntii ciidanka dabdamisku waxa uu fariin u dirayaa markastana shacabweynaha Soomaaliland ku adkeynaya in ay ka digtoonaadaan xilli roobaadyada dooxyada balliyada hadhkaha leydhka iyo dhammaan wax kasta oo khatar ku ah nafta iyo maalka muwaadinka warkaasi qoraal ee ka soo baxay ciidanka dabdamiska Soomaaliland ayaa ugu dambeyntii waxa lagu yiri ciidanka dabdamisku wuxuu tacsi u dirayaa qoyskii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku samir iyo iimaan saadiqana allah ka siiyo axmed nuur ciise telefishinka bulsho hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom